xildhibaanada ka tirsan carabta Israa'iil ayaa taageeray madaxii hore ee ciidamada Israa'iil Benny Gantz inuu noqdo ra'iisul wasaaraha xiga. Waxay ka soo horjeesteen xildhibaanadani Benjamin Netanyahu inuu mar kale ku noqdo ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Benjamin Netanyahu iyo weliba Gantz waxay hadda ku tartamayaan sidii ay ku soo dhisi lahaayeen isbahaysi hoggaamiye Israa'iil, cidii ku guuleysatana ay noqon doonto ra'iisul wasaaraha xiga ee Israa'iil. Xisbiga ay ka tirsan yihiin carabta Israa'iil waxa ay sheegeen in ay doonayaan in xilka ay ka tuuraan Netanyahu waa markii ugu horreysay carabta Israa'iil ay taageeraan shakhsiyaadka ra'iisul wasaare ka noqonaya Israa'iil tan iyo sanadkii 1992-kii. Waa doorashadii guud ee labaad ee ka dhacaysa Israa'iil sanadkan kadib markii bishii Abriil ay kala qaybsanaan ku timid isbahaysiga hay'adda, waxaana lagu baaqay in doorasho la qabto. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud, Warkii Star TV.